sahagi banan sudan kayel yelay santiyo maqarkiyo maxatirka lagu siibay bal maxaa sankaagiyo mudmuday dibinta seerkeeda saaqid suuqa taagani muxuu kugu sacabeeyey adigoo siloona miyuu qurux ku saarsaaray waad suurad wacantiyo miyuusaani kugu sheegay kulanti wacanoo wanaagsan daawadayaal galab wacan baan idin leenahay hortiina maanta muuqaal qurux badan baan idiin soo gudbinaynaa waa flog flogyadu badanaa asxaabtaa soo cusatay maanta saasaan u bilownay waxaan leenahay saacad kastoo idiin tahay waqti kastoo idiin tahayba daawashadiina iyo sheergareyntiina iyo laagtiina ayaan wax ku nahay daawadayaal kulankan qiimaha badan maanta ay soo qabanqaabiyeen tiim sakhaawadiin oo ay garbihiina ka muuqdaan oo ay isidiin soo gudbinayaan maanta waa maalin khamiisa waan bedelnay jimcihii barnaamijka idiin soo gudbin doona khamiis maanta ayadoo ay shaqada maanta khamiista aynu bedelnay codsi ka yimid dhallinyarada kooxda ka tirsan waa barnaamijkii soo gudbi hibadaada oo quruxda badan ee maanta ad arkaysaan hortaa ka muuqan sida xabxabka dadka qaar ay u yaqaaneen qaraha tan daangaa loo yaqaanaa halkana magaalada aan joogna salool baa looga yaqaanaa shaadani baa yaalla oo weliba xashir aad moodid oo ay soo diyaarisay agaasimaha kooxda asma maadiha ka gaadhee iyo sidoo kale xabxabka quruxda badan uu soo diyaariyay abwaanka de tiimku waa wada jir fadlan idinkan waxa idinku nahay daawadashadiina kamerimaanka waxaan ka codsanaynaa inuu ku qabta kasulka qiimaha badan waxaan u malaynaa inaa bilaabayo magaciisa waxaa la yidhahdaa magaalada aan joogna shaadal ayaa la yidhahdaa laakiin dadka qaar wax u yaqaana sheekh cadeysa si fiican anigii daawaya alla macaan badana gacmahadiya ka gaadhe waa tahay barnaamijkeenaan gudugelaynaa dhallinyaradan haddii xishoodaan hala yaabin ay waxuni waayaan barnaamijkeeni soo gudbi hibada weeye fadlan haddii hadda aad nagu soo biirta casaanka caddaan u bedel shargareey barnaamijka maanta waxaan ka bilaabaynaa abwaanka geeska jira barnaamijka waa barnaamijkeeni qaaliga ahaa abwaan adiga ayaa dadku ay laheen abwaanku waxaanu ka helnay maansadiisa iyo sugaantiise bal maanta daafur kaga dhiga waxaad u hayso maanta asxaabta sharafta badan aad baan idiin salaamaynaa meel kasto aad joogtaan dunida daafaheeda channelkan aad naga daawanaysaan waa sakhaawadiin channel waxaan idiin sheegilayna inuu channelkan yahay channel aad u muhiima waad ka heli doontaan adeegyadii raalligeliya waxaanu kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysa aad soo booqato channelkan inaad subscribe noo saarto noona like karayso haddaan intaa kaga imaado maanta waxaa sidaa tix gabaya kolay dadku maansada iyo gabayada waxa way isku daraa laakiin inuu maanta kale sidaa waa boqorkii suugaanta waxaanu ka hadlayaa hableheenna qaawan maalin dhaweed baa waxaan daawaday anoo iska dhaa iskaga jira boggayga facebook ayaan ku arkay hable qaawan oo ay dad badani maasha allah hoosta kaga soo qorayaan siiba ragga ha u badnaadaan markaa waxaa jirta hablihi waxay daawadeen filimaan waxay ku arkeen hable qaqaawan waxay arkeen rag iyaguna le maasha allah markaa sidaas iyagana isu qaawiyeen marka anigoo su-aala ku weydiinaya aan sifaadkooda sheegaynin oole sida aan lahayn sidaasaatiin laakiin su-aala weydiinaya ayaan gabayga soo jeediyey waa kana ila dhegaysta indhaweyd basadaal oo gabay saaris ma lahayne markii uu sakiiraan ka hadhay sadaradiisiye urku wuu ka soomo intaa waan sasabayaye marka uu saluug muuqdo baan waqal ka saydhaye surma seegna iigama dhaciyo aniga seeraare siinkiisa iyo laamka waan sixii aqaanaye kuma salaalo sida qaar anaan muuradii sugine haddii aan sidaa kaga gudban dulucda soo tabto hableheenni waa taas sidii weere loo galaye masinow barbaasa fiyoon saaray ogadaye ha yeeshee intoodii badnayd sama la hortuuriye sawir qaawan iyobay arkeen sogob iyo shaydaane sakaaradaaban dabin loo sallaaxay seegin badankeede laac buu ku siray kii markaa laanta soo suudhaye bal maxaa jidhkaagii sawireesa uu kala qaaday gaaladaa sideedii maxaa suluuqa ka yeelay sidii sariibad hilib yaal maxaa suuqa kugu daadshay
maxana sahagi banan sudan ka yel yelay santiyo maqarkiyo maxaatirka lagu siibay bal maxaa sankaagiyo mudmuday dibinta seerkeeda saaqid suuqa taagani muxuu kugu sacabeeyey adigoo siloona miyuu qurux ku saarsaaray waad suurad wacantiyo miyuusaanay kugu sheegay booraan miyuu ku sallaaxayaad ku soolayowdo ma sidii wax jaanjaaman baad seera ku asqowday sulub lagugu soo riday miyuu seeda kula booday oo ollangadhee sidiisi miyuu socod ku qaaraad afarta ma kala saydhi ninee saxarka mau xadhay sadankaga bilaabiyo miyaan seegay marinkeeda ma sallaxay cilmowkaygu waa soryo iyo maale hablahaa ilaah qurux ku sugay qiima lagu fano sawirkii subciskii qur-aankiiyo kuwaa suuradaahi gadsha kuwa aan ka saydhsamin xaqiinala ku seeteeyey salaadiyo kuwa aan ka tegin soonka lagu yeesho sunnihii rasuulkii kuwaan saxarna way daaran si kastoodu eegtaba kuwaa sharafta loo siiyey kuwa aan siloonayn maxaad ula sinaan weyday bal maxaa saqaa dhexe ku dhigay reera sabadooda maxaa sagaagar liitiyo dabshaan suuqa kula taagay waxba gabaygu yuu ilaa siqiine waxaan ku soo gooyey kasal guur wacyiga soo socdaa saaciidaad male waata barnaamijkaasi quruxda badan sugaanta quruxda badan ee aad ka dhagaysanayseen abwaan cabdulqaadir ahna samigayga oo dhabarka weliba abwaanka kooxda ah oo fariin caadi oo cada u gudbinaya gabdhaha dhallinyarada soomaaliyeed ee ka taga xijaabka waxaan leenahay waana intaa idinku filnaato walow ay layidhi waana abuuris ayaa ka horreysay waxaan leenahay ilaahay markaasi hana soo hanuuniyo gabdhaha quruxda badan ee soomaalidu ay leedahay waata barnaamijkeeni baan gudaha iyo bartamaha kaga jirnaa iminkana waxaan u qaadaan u yeeraynaan u baaqeyna oon gacanta u haatinaynaa fanaanadii caanka ahayd ee kooxda ay lahayd sida aalaabaad ora taqaanin waa tuma dee wiigi hore waa la maqnaa waa samsam sharaf samsam haye maanta bacbaqac nagaga sii goobta aan ku sugannahay iyo waxaa yare macaanka iyo xabxabkaad arkaysana dee waa ka duwan yahay meeshii hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat waxaan salaamaya asxaabta qaarigaha reerahayga fadhida asalaamu calaykum baan leeyay inta idaawanaysa inta magacaygii muuqatay taqaana waxaan qaadayaa hees jacayla heesta waxaa gabadha qaada waxaa ladhaa kambaala ayaan kambaala gadhaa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 
waxaan filayaa in codkaasi uu dhaqaajiyey damiirka iyo ma garanaysaa qalbiga gabdhaha ayaan been loo sheegay dhallinyaro adaa ay baday bay sheekadu gabadha ayaan kusoo gabagabaysay bal heestay codka halaasigaad maqlaysay waa samsam sharafe iminkana ayaan u baaqayaa hadda garabkiina fadhiya waa asma asma qaali asma xubbi waa tahay barnaamijkan qiimaha badan ee adiga aan kugu qancin inaan kusoo gudbinay quruxda badan oo aan u jirno magaalada tan hargeysa 5-10 kilometer baan soo dhaqaaqnay meelahaas quruxda badan aad arkaysaan idinka qancinaynaa muuqaallo qurxoon saad u heshaan haddii aad iminka nagu soo biirtay la wadaag sheergarey halka aad nagala socotaanna waa channelka saqaawadiin dadkan aad daawanaysaan aad arkaysaan waxdii soo gudbina waa tiim saqaawadiin bal asma haye waxay ku leeyihiin aad baan u jecelnaa taageero badan baa tiimka ku leedahay meesha dadka kugu xidhan waa tahay asma bal maanta aan bal u dhiibno iyada iyo waxay ku qancin doonta ugu soo targashay
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرتاح صحابتي هذا دماغ والسلام يا ملك است دونك كتشوجان تيم كي جسخاودين شان الله وانت وان سلام يا صحابتي ولي بحنا قدر يا عدانك عسان عسان كعدان وبدلة يا يوعلي هالمر عسان كان عدان وبدلة عسان كان عدان وبدلة واو عسان كان سمر عطسي والله بالله أنا كان كلمة عسان كان اسكت عدين وبدلة استقال واي ما أنت برو مش كحن كذا قريب قاضنا يا هاس كان محيط الله شاكو شاكلا صوكر عضي إن جمهورية بركيسان سوماليلاند قارهن مجال ده هرجيسة إله النود أنا بتص كسي قارهن إن محيط الله إن محلها إن استاد هوسكا استاد يونكا هرجيسة إن شاكلا نوحي تهاي إن أنا ورا عضاك هني اللي بحيديسة إن محيط الله إن كبدة مقارن كان كبدة عكت الله وياه كد بناء إن دعوش على كهني ده مركي دعوش هذا لماتي أي اللي بحي محيط الله قاعد يجي لجوه ده الشاب تقوله هم محيط الله لصارع هلا صارع محيط الله حلقة إلا وإن لجوه هنضربه إن محيط الله إن لجوه هنضربه ده إن الباب ك كد بناء سوق برتميس مركو مرايو أي محيط الله إن واحد عضي اللي بحيد دتك دعوانا يانو قاعد يجي صارع شو اللي بحق شو اللي بحق محيط الله ما بحق نبى الباب ك هي كده منا أنا صرف لعبة كوسو هلك سوق لك كوسو كذي كده منا المحيط هلاي أنا كسيدو دعوني اللي بحي أيوم ركلي أركي اللي بحي يوم محيط الباب كوفرناي لقنت كلا صار دعي قارجي ده أنا كيوح سري هرت اللي بحي مركينا عرقنا صمالي ده هتاني ضدنا هاي وين بقنا ويا دوا وح تذكر اللي بعتها يعنى كده المحيط هلاي أنا كصرف لها هستي مش سيده ماشي سي صرف لها هاي دورح قلي ماشي سي صرف لها هاي دورح قلي ماشي سي صرف لها هاي دورح قلي تبرت هذا كوبة بادي كرتان نفت هذا أي كوبة بادي ساي زينا كي أرطا وبلعنا عينا ماشي قيل كرايا ماهي بلسا لكن الأحدين باقي لسي واقر ده ترى إنك نحن أنت ماشي كوك قلي، اللي بحى وسقسي أول رافع يوم مش قارج عادي بقول صدقوا وسق رافع إنك ماشي كتري، كده نضد كي ودده مري حق يقعد يا عايز طول كركرين، خوف كي ورايا من حد مركون عايز كده ما نوضول فولاد كي بس أسيس كده الفولفولة، كده بنا، نضد كي وجدود الفولة نيكر نحن درت، بلعنا ميا، نيكر وبلعنا ده أنت نمنو نروح وسق لا يا، هاي، كده بنا، هي، ده وده القصة كده كلها وهاي. كده من المحيط هلا إذا ماشي أضو قلادة نحلين بقرسي ماشي وادي واد عرفت هو يرتع صار اسمه كلا وويني قوي يربوها كده من أضو إن كده الله صار نقضية تتنو الله فريت زعل قولي صعد ماشي كم قشاي تاني كده اللي ودي اللي ودي اللي قصو ساري كروي ماشي إلا هاد ما خانوا يرزقوا كرم عجيب يعني النفط عجيب معنا إلا هاد ما قرنا يمشي وان ماشي يرتع كم قشاي بدي قولها كده بحوله أنا ما بقرنا يسان كم قلاية وحن بان أركون وحن بان أركون أنا محيط ولا ماشي كتيرة تاني كده محيط ولا ماشي اللي قصو ساري كرينو من شهر بلا صق هذا صص الله كلا شيء حكي دمنا ولا قصو نحصر أمك ما بلقيت ساري وايبه أنا قصة سعر كرواي. لأن ماشى نحن بنجلسان مركي دمنه وكسب بيح كرواي نحن نتقى بعضه. تضبط كنا وكسب سعر كرواي. مشار له بالسعر. مشار بلا قصة سعره سرف لي سيارة ولا كلا برا. تحسن قصة دي محيط ولا حبات حمراء قلا بقى لقى كلا سعره ولا قصة كلا سعره بيشي سي. لا ولا قوتها. كده منهم على محيط ولا يدين تحسن قصة كوبية. برا مشكى. هاي هاي تولقة هاي تولقة وحاله يري نفط مركي اللي بيح مال سويس تقال يري أما الشبال. وحال الإله دول اللي قدك الرحمة كورادان دول اللي مين أجير قدك مركز دمبانا نبط لعضنا ساقوك الشماشة متقانت شكدا قصة آت ومهم سنبي حمبار سنتا داوة دي هدي أتفهن تيفا لي وعالكي نقرب افرح أي هالكي كان فرده ونقرنا هاي جميعي هوار سفر بيكم مغنيت ملاح مايا وكما يقول مغنينا تلو السلام بك كيف قاته بالإفرح ما أنت كورشة كذا دي يقشو ينكا يبلو الرئيرا قصة جعل كد أدو تاقير تاعي بلدو سو كوبية إن مركز رأى دوما هتسن تاي معلن إن عادوا حن سلام يا كوحلي ده هالرأي قفل ده سيدك لو حن سلام يا إن كمرد من كان عادون سلام يا سيدك لو حن سلام يا إن أص حن سلام يا كوحلي ده كمرد من كده كمركز أه سلام يا سيدك لو حن سلام يا أصحابتي إنه جحر وحن لا يا هاي حلك استويدين تاي يخت استويدين تاي هيدين وعناته وحن أركي واحد ما لين سيد وأركي سان قلب تاع قلبي هو ويك كدوين تاي سيدك لا يا أنتي وان كسو بدلني خميس أي ما أنت تاي مركا وحن لا يا هاي
barnaamijka intu socdo baan leeyahay shaahina casriya soo qaato idinkoo shaahi cabaya waa inaad daawateen barnaamijka aad la socotaan. Maanta waxaan kaga qaybgelayaa barnaamijka anigoo faraxa sheeka qisada oo aanan jimci hore aanan kaga qaybgelinaya maanta doona inaan kaga qaybgalo. Waa garta sidaan wada soconay sheeka maxaad waxay inoo socotaa qisa dhab a ku timi wiliyo gabadh maxaad ay ku sheekaysanayeen aan jimcihii hore jimcihii dhowd maha jimcihii ka horeeyay kaga qayb galay. Sida qisada sida tan waxaa u dhacaysaa tani maaha qiso keliyaata ee waa nolosheyda tan ku qaatay farxad iyo murugo. Aragtidaydii hore waxay ila mid ahayd qofkan ku hamiyi jiray sidoo kale balse naftayda maaha qiso keliyaata ee waa nolosheyda tan ku qaatay farxad iyo murugo. Aragtidayda hore waxay ila ahayd qofka aan ku hamiyi jiray isna sidoo kale balse naftayda waa u ahaan weyday siday rabtay aniga waaaniga weliba si aadaa farxad waxaa igu filan aniga balse maan u dhiibin ee walaashay oo iga yar ayaa warqadiigala caragtay isaga ayaa u geysay aniguna waan cararay cabsi darteed ayaan qolka galay weli kadib jawaab iyo muusiinin. Kadib laba cisho hargeysa ayaan imid 2015 isna burca ayuu aaday markaan joogay aad ayaan u murugoon jiray isna sidoo kale balse dhibka jacaylka waa laga wada sinaa dhibka jacaylka waan ka wada sinayn dhibta jacaylka waan ka wada sinan maalin maalmaha ka mid a ayay mobil lambarkayga walaashii soo qaracday ana waxaan u haystay saaxiibadee waxaanan dhahay firdus iyaduna waxay iigu jawaabtay firdus maaha waa seynab ana waxaan idhi haa haa ayaan ka gaadhsiiyey waxay igu tiri walaal waxaa ku doonaya ku raba yaasiin dabetana waaye ayaan idhi ana waaye ayaan idhi kadib waan iswareysanay markaan iswareysanay markaan saxaal ogaanay ayaan jawaabtii ayaan ka sugaayay isna imuu jawaabin waxaan ku yidhi walaal yaasin jawaabtaydii isii waxaan ii soo qoray masjid waxaan ku yidhi weli imaad siinin jawaabtaydii wuxuu igu yidhi maxaan jawaab ku siiya anba kula mid baan ahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa sheekada qisaha. Waa tahay daawadayaal sheekada qisaha qiimaha badan ha ka yaabay galabta barnaamijku waa barnaamij aad u xiiso badane waxaa laysku cunayaa xabxab iyo shaax dadka qaar maxay u yaqaaniin bankeg dadka qaarna muufaydhaan aboo adi le waaye hayay dooliga maanta waxaan isku cunaynaa xabxab iyo shaax iyo dango. Barnaamijkani bartamaha kaga jirnaaye bal yaan soo gaarnay hadda waxaan soo gaarnay kaamiramaanka ka codsanaynaa inuu barnaamijka gabadhani aad ula socdo si uu kaamirada markaasi xaalkeeda ula socdo. Waa raxmo casan hadda muddaan wada shaqaynayn ragi waa wada galabta farakaba qodna ilaaha mahadle nimcadaa dhigay maanta magaaladan ku dhalnahay waxaan ku haysanaa nabad iyo qudaar soo gooday xabxabka ah inteena ujeediin noo waardiya noo qoray waxaa muwadan alxamdulilah taasna ilaaha ugu shukrinaynaa ilaahay mahadiis raxmahaye waqtigana waa nagu yarinaa barnaamij kalena waynu sugayaa sida waxaad haysa galabta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta tiamska qaawdi ku xul dhammaan meel kasta joogtoon salaamaynta hareeray ga fadhiyan maanta waxaan wadaa heesgabaymisefanaanmaxaytahay waa hees ragga lagu leelinaya ragga lagu leelinaya micnaha dad baan u fasiraya ragga lagu leelinaya mise waa lagu daadinaa waaya markaad qurxoon tahay qoortaada dheer qalantay ku dhahayan alla markaad qadarisaa qibaadu yeeshaa qabayni yeeshaa adigu waxaygu qaraanine iga quuso ima qalantide wadada ku qulqulmicnaha ima qalantida wadada ku qulqul waw wayahay barnaamijkeena xiisaha bartamaha kaga jirnaay weliba barnaamijkeeni aad ku qiimo badan fadla haddii haddaad nagu soo biirtay waa saxiibkeena sakhawdiin oo idin leh barnaamijka shargarayo barnaamijkeeni haddaba yaa halkaa jooga ninkii codka ragga lahaa ee aad daawan jirteen aalaabaad nucsan jirteen geedaha istaagaa shambiruhuna waa la yaabaya wallahi yaabka yaabkiis haye abukar soo daa baraadaani xabx qaraan ka dhargeeyay bal maanta waxaad hayso ku dhow soo jeeso barnaamijkana soo kaamiradana bismillaah dhammaanta hortaada aad bayni salaamaya kooxdeeda maanta hays uu qaado qamar suudaani ayaynoo haya hays jacaylaad
qoraxda dhacaysana ku agi dhigi waa afgii tuuniga daraar cuni waa hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa dibnuhu erdhiilan marlay dhihi waa ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa dabeel qurux lahay dhammayn kari waa nacabka dhurmayaha xubiga dhimi waa kasoonideeda dheer la dhibi kari waa dhexdeenanaanaymin ka dheefcin waaye dhowr booye dhafal waa jacayl dhaxalgala wax dhaamalwaa jacayl dhaxalgala wax dhaamalwaa bubbbbm geysanayseen ee aad maqlayseen waa abukor. sidaa daraaddeed barnaamijkeenii ayaan bartamaha kaga jirnaaye daawade, bal iminkana waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynaynaa saxufiyadda aan jimcihii hore idiin baray aad daawateen waa sundus. Sundus, haye galabta maxaad u haysaa dadweynaha ku daawanaya barnaamijkan? Waa barnaamijkii soo gudbay hibadaada. Haye sundusey, adoo dhoola caddaynaya. Si haboon oo wanaagsan daawada meel kasta aad joogtaan. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa gruubkayga Sakhawadiin oo garabkayga fadhiya. Ugu horeeyo macalinka Sakhawadiin, aad baan wada jeclaa, waan wada salaamayaa. Intana daawanaysana aad baan wada salaamayaa. Maanta waxaan igu wadaa anuu sheeko unbaan aad u yara taageeraa sheekooyinkan. Heesooyinka si wanaagsan iskuma wanaagsan. laakiinse waan taageeraa. Halkan waxaan ka sheegayaa sheeko qiso ah, qiso jacayla oo ku dhacday wiil maanta wiil naga maqan oo Cabdiraxmaana saaxiibkii. Marka qisadani waxay ka odhanaysaa maalin ayaa inaan Cabdiraxmaan saaxiibkii ayaa waxa uu xilli ah meelaha maqribkii ayaa uu maxala isagoo xaragoon oo labisan ayaa uu maxala suuqa u tegay. suuqu joogay deynamaduna markii maqrib gaadho way islabiseen, way isqurxiyaan rag iyo dumarba. Marka inankii isagoo isqurxiyay buu arkay gabadh aad u qurux badan maashaallah. Markuu arkay inantii buu la hadlay, way wada sheekaysteen. Markii cabaar wada sheekaysteen buu lambarkii marka uu ka qortay ayay inantii muddo ay wada sheekaysanayeen. Inankii waxa uu sheegay inantii inuu ka shaqaynayay bakhaarada Omar oo dee magaalada caasimada Hargeysa caanka ah oo si wanaagsan loo wada yaqaano inuu ka yahay xisaabiye. Markii intaa uu sheegay inantii aad bay inankii wada sheekaysanayay muddo dheer. Markii wada sheekaysanayeen inantii iyada oo waxay timi suuqi weliba iyadoo gaadhi wadataa ayay timid bakhaarkii Omar. Bakhaarkii Omar markay timid inanku waxa uu ahaa inamadan gaadhiyada meedha. Inantu intaani bakhaarka aanay tegin ayay ku tiri gaadhiga qof ii meedha igu dalba. Bakhaarkii bay tagtay alaabtii bay soo iibsatay. Alaabtii markii soo iibsatay bay ku tiri inankii gaadhiga meedhay maad ii dhammaystirtay. Shaw inankan gaadhiga meedhaya waaba iyada inankii la sheekaysanaysay. Markii aragtay inan qof markuu been sheego beenta ayaa xaraana, inkastay xarantahay haddana waynu ku dhaqanaa. Inanki waa uu naxay, inantiina way naxday. Inantii runtu u sheegay halkan baan ka shaqeeyaa shaqadayda, shaqada dhabtaan ka shaqeeyaana waa halkan. Markii wada sheegeen ilaahay dee qofkan calafka u leedahay marnay siwaay miisaan calafka isku lahaayeen bayna odhan karnaa inankii iyo inantii way is arooseen. Marka inankani qisadan waxa uga gob lahaa inaani raguba iyo dumarkuba aani been isku sheegin ee wixii runa ay isku sheegaan. Aad baan iga mahadcelinaya. Tinkis waa tahay barnaamijkeenii aad uga mahadcelinaynaaye
waqtigoo jir aawadiisa waxaan rabnaa inaan soo gabagabaynay sidaa dartii daawadayaal waxa saaxiibkayga halkan hal qof haray waa samir oo aad uga barateen inuu idiin soo daayo heesaha afka qalaad asagii dadka ajaanibta u heesa annaga noobahaysa ninkan bal galabta talo yaa u heesi doontaa jeeres mise faransiis asalaamu calaykum an asalaama dhammaan asxaabta youtube channel ku xiran tiim saqaauddiin iyo intii la fadhido wala salaama dhammaan anaga maanta soo jeedana waa hees oo jecel ah oo loo qaaday qabil sugaan heesta weydhante kaca dhiiga jara jara oo ku dhaqaaqa isla dhaaf gacmaho dhadhasho u horeeya isu dhiiba faraanti dhadhageeda jacaylka ku xarooda dhawaaqa dhadhartiisa dubaanka sacab kugu dhacaya sacab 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 kugu dhacaya waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena qiimaha badanaa soo gudbay hibadaada galabta cidda ugu fiican idinkaa sheegi doona jimcihii hore abwaanka la siiyey anaa markaati ka sheegay bal jimcaha khamiistana yaa la siin doonaa talo wiiga dambe aynu ogaan doonaa gabagabadii barnaamijkeena gunaanadkeenu gaarne fadlan barnaamijka sheergaray sabskraibkana saar soomaali ha nagu noqonine xasid ha noqonine casaanka caddaan u bedel bilis brother intaadan daawatana ha naga tegin dhammaanteena si wada jira maxaynu ugu tegaynaa iyadoo aad arkaysaan in laisku gelinayo afka barnaamijkana qiimaha leh aada umaasantii maxamedin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu bam bam haddaba barnaamijkana ma